waxaan aad ugu faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inay xilligan halkan u joogaan iyagoo raba inay muujiyaan xuquuqdooda muwaadineed oo ay muujiyaan dareenkooda iyagoo ka fikiraya mustaqbalka dalkooda iyo in hore loo sii wado muhiimadda ay ku fadhido dimuqraadiyadda iyo geeddi-socodka dowladnimada dalkeena. Maalinta berri ah waxaa inoo ballansanaa inaan isugu soo baxno mudaaharaad, laakiin maadaama uu jiro is-afgarad ka dhex dhacay midowga musharaxiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada qaarkood oo shir hadda ugu soo gabagaboobay magaalada, ayaan waxaan ku heshiinay in dib loo dhigo maalinta bannaanbaxa. Waqtiga iyo meesha iyo saacaddana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii ilaahay raadi. Laakiin aan isla fahamno waaye, magaalo aan lagu bannaanbixi karin miyaa doorasho lagu qaban karaa? Magaalo aan lagu bannaanbixi karin miyaa dowladnimo laga hirgelin karaa? Magaalo aan lagu bannaanbixi karin miyaa xorriyadi ka jirtaa? Haddii aan bannaanbax lagu aamini karin doorasho iyo dowladnimo, miyaa lagu aamini karaa? Miyaan rabnaa inaan xuquuqdeenna ka tanaasulno? Dowladnimadu waxa ay rabtaa dulqaad, waxay u baahan tahay in la aqbalo waxa isku keenahaya oo ah dastuurka. Macnaheedu waxa ay tahay qodobka dhigaya in qofka Soomaaliyeed uu dareenkiisa muujin karo iyadoo aan cid ka baqin. Waa waxaan kulligeen xaq iyo xuquuq u leenahay, soo ma aha inaan xuquuqdaas ku dheganaano. Waxaan ku soo bixi doonaa annagoo kumanaan ah magaalada oo dhan ah si aan dareenkeenna u muujino, sababtoo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, loo siman yahay, waa xuquuq ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Mana aqbalayno, idinkuna ma aqbali doontaan inay ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinla soo xiriiri doonaa annagoo og waqtiga, qaabka, goobta iyo meesha uu bannaanbaxu ka dhici doono, maadaama haddana ay khasab noqotay in la aqbalo xuquuqdii shacabka. Waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho dhan ay isku soo baxdo haddii ilaahay raadi. Wa maadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.